ninkii cadawga aynu ishayno inagu eegayay iyo kii ina garab taagnaa maalinta adkayd waynu kala naqaanaa meel waxba ugu wada qaybin mayno. Kani waa maqaal si weyn loo baahiyay oo la sheegay inuu ka soo baxay suldaanka guud ee beelaha Habarjeelo uuna si cad uga horyimi shirkii dhowaan go'aamada laga soo saaray ee degmada Ciilif Weyn. Haddaba Suldaan Cabdulaahi miyuu ka soo horjeeday go'aamadan iyo kulanka Ciilif Weyn mise uu raacsan yahay? Bayaankanise ma isaga ayuu ka soo baxay mise waa been abuur? Warbixinteennan ayaynu daaha kaga rogaynaa xogo cusub oo la xiriira qodobadan. Waa suldaanka ugu weyn salaadiyiinta Soomaalilan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, waana suldaanka guud ee beelaha Habarjeelo. Beeshan ayaa sanadkii 2023-kii waxaa ku dhacay culaysyo badan oo Soomaalilan ay wajahaysay, waxaana kow ka ahaa colaadii magaalada Laascaanood iyo hirdankii doorashooyin, khilaafkii dheeraaday ee mucaaradka iyo muxaafidka, iyo jabhadii fuushay buuraleyda gacan libaax. Madaxda dhaqanka ee beeshan ayaana xal waara ka gaadhay khilaafkii Soomaalilan dhexdeeda ka taagnaa ee dhinaca doorashooyinka, shir ay ku yeesheen magaalada Burcuna. Inkastoo hirdan siyaasiya iyo loolan aragtiyeedu ku jiray, waxa ay ku soo saareen deegaamadooda inay difaacaan iyo qaranimada Soomaalilan, waxaana shirkudoominayay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali. Ma aha in caadooyinka iyo dhaqanka lagu yaqaano beelaha Habarjeelo kala tafaraaro iyo khilaaf madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintu ay iskaga hor yimaadaan oo dibadda u soo baxa, waxaana ay ku soo caana maashay midnimo iyo meel wada mar. Hase yeeshee, haatan xaaladdu sidaa way ka duwan tahay. Degmada Ciilif Weyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo baxay go'aamo lagu kala reebayo siyaasiyiinta hanka leh ee beeshani ay leedahay. Go'aamadan ayaa Soomaalilan ku yeelanaya saameyn weyn oo dhinaca mustaqbalka, deegaankanina si weyn ayay ugu kala aragti duwan yihiin intii badnaydba dhinaca haysu raacdee. Inta la garanayo salaadiyiinta deegaankan ayaa waxaa ka maqnaa kulankaasi Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, oo ah suldaanka guud ee ay beeshani leedahay, ahna suldaanka ugu da'da weyn dhammaanba salaadiyiinta Soomaalilan. Safar dalka dibaddiisa ah ayuu ku maqan yahay, waxaana uu ku sugan yahay waddanka Imaaraadka. Habeennimadii xalay ahayd ayaase waxaa la baahiyey suldaanka oo aan la ogeyn aragtidiisa iyo mowqifka rasmiga ah ee uu ka aaminsan yahay go'aamada ka soo baxay magaalada Ciilif Weyn. War qoraal ah oo ay si weyn u faafinayeen qolada muxaafidka ahi, kaasi oo la sheegay suldaanka guud inuu ka soo baxay. Sida uu u dhignaa qoraalkuna, suldaanka ayaa sheegay in aanu jirin shir ka dambeeya kii magaalada Burco oo uu isagu og yahay. Go'aankiisuna uu yahay taladii uu maalintii magaalada Burco ku soo afmeeray shirkaasi oo ah inay beelaha Habarjeelo fadhiga ka kacaan u difaacdaan deegaamadooda iyo guud ahaanba qaranimada Soomaalilan midnimona muujiyaan. Warkan qoraalka ah ayaa waxaa ku lifaaqnaa taswiir cusub oo suldaanka iyo madax dhaqameed kale ay ku wada jiraan. Hase yeeshee, warbaahinta xogogaa loo dabagal iyo baadhis dheeraada samaysay ayaa ogaatay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali ilaa iyo haatan inaan mowqifkiisa rasmiga ah la ogeyn inuu raacsan yahay go'aamada tan iyo inuu ka soo horjeedo. Qoraalkanina aanu isaga ka soo bixin haddii uu la hadlayo deegaamada uu isimka dhaqan u yahay iyo guud ahaanba Soomaalilan. Suldaankuna waxa uu soo fadhiisan lahaa warbaahinta fariintiisuna iyada oo maqal iyo muuqaal ayay baahi lahayd. Sidoo kale, xogogaal waxay ogaatay waqtiga rasmiga ah ee suldaanka guud uu hadlayo mowqifkiisa ku aadan go'aamada Ciilif Weynna uu caddaynayo. Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali ayaa la saadaalinayaa inuu yimaado toddobaadka fooda inagu soo haya Soomaalilan, iyada oo soo dhoweyn ballaaran loogu sameynayo madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International. Halkaasi ayuuna suldaanku kala hadli doonaa warbaahinta, isaga oo fariinta uu dadkiisa u sheegayo iyo guud ahaanba deegaamada Soomaalilan maalintaasi caddayn doona mowqifkiisa iyo wixii uu ka ogaa go'aamadii ka soo baxay degmada Ciilif Weyn, kana mid ahaa go'aamiyeyaasha warmurtiyeedka ka soo baxay magaalada Ciilif Weyn. Labada dhinac ee haatan loolanku ku dhex marayo iyo hirdanku codka deegaamada Habarjeelo ayaa waxa ay si weyn u dhowrayaan dhawaaqa Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali oo la filayo toddobaadka dambe.